si looga hortago arintaa waxa maamulka taagtay daran ee Muqdisho ee hoggaamiye Xasan Sheekh ay go'aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya u jeestay dagaalkana waxa loo xilsaaray oo in dhawayd ba aad maqleysiin hanjabaadaha uu ka soo jeedinayo goobo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Puntland Ahmed Crash kaasi oo shalay ugu dambeeyay sheegay inuu magaalada Ceergaabo ku cibaadeysan doono dhawaan Ahmed Crash sadoqtiin maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buhoole waxaanu gaaray shalay tole waxaanu halka weydiisanayaa saad iyo hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Ceergaabo hadalkiisii kadibna waxa dhacday in lagu dilo deegaanka la yiraahdo dabagelis oo ama aasaska ka tirsan deegaanka Sool Gariyo degmada Goof gobolka Sanaag nin odaya oo geele ciga daban la yiraahdo oo ahaa dadkii deegaanka u dhashay oo geel jiraha oo geelisii la jooga waxaan halkaa ku qaadeen 150 halaad sidoo kalena isla shalay geelkii dambe waxaa ciidanka amar qaata oo tignikeed Axmed Crash maaragtay ilaalin jirta ka mid ah oo shan tignika ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaari oo probokas u socday inay meydkii soo qaadaan halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Crash waxay ahaayeen maanta saxaafadda waxaan ugu yeeray in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagtag daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliland ayaa hadda war ka soo saartay xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag saacadihii ugu dambeeyay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta waxa uu sheegay in ay difaacayaan dadka deegaanka isla markaasna la ilaalinayo wax kasta oo nabadgelyada dhibaato ku ah. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dhammaan saxaafadda Soomaaliland waxaan halkan maanta isugu keenay inaan warbixin kooban idinka siiyo shaqooyinka gobolka Sanaag ka dhacay maalintii shalay toola Isaaka taasi oo aad ogtihiin in dhawayd in cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku hadaaqayay in ay nabadgelyada gobolka Sanaag carqalad geliyaan iyagoo ka hortegaya duulaanka ku ah wax kasta uu soo kordha ma Jamhuuriyadda Soomaaliland inay carqaladeeyaan sida la socotaan Soomaaliland waxay u jihaysatay inay qabato doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ee sasaara taasi oo madaxweynuhu uu sheegay in ay Soomaaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka muddadeedii lagu qaban doono iyo waqtigeedii si looga hortago arrintaa waxa maamulka taagtay daran ee Muqdisho ee hoggaamiye Xasan Sheekh ay go'aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u jeestay dagaalkana waxa loo xilsaaray oo in dhawayd ba aad maqleysiin hanjabaadaha uu ka soo jeedinayo goobo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool madaxweyne xigeenkii hore ee maamulka Puntland Ahmed Crash kaasi oo shalay ugu dambeeyay sheegay inuu magaalada Ceergaabo ku cibaadeysan doono dhawaan hadalkiisii kadibna waxa dhacday in lagu dilo deegaanka la yiraahdo dabagelis oo ama aasaska ka tirsan deegaanka Sool Gariyo degmada Goof gobolka Sanaag nin odaya oo geele ciga daban la yiraahdo oo ahaa dadkii deegaanka u dhashay oo geel jiraha oo geelisii la jooga waxaan halkaa ku qaadeen 150 halaad sidoo kalena isla shalay geelkii dambe waxa ciidanka amar qaata oo tignikeed Axmed Crash maaragtay ilaalin jirta ka mid ah oo shan tignika ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaari oo probokas u socday inay meydkii soo qaadaan halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Crash waxay ahaayeen ay dileen shan nin arrintana sidaad ogtihiin waa arrin la doonayo in lagu carqaladeeyo Jamhuuriyadda Soomaaliland oo markasta oo ay u jeheysato inay wax dhinaca horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u dhaqaaqdaba in dagaalo uu cadow ku soo furayo sidoo kale saaka waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ay ahliyiin ragii lahay ay nin ku dileen magaalada Ceergaabo taasina ay keentay maanta in deegaanka xaaladiisu ay cirkis ku sii shareerto deegaanka nimka wax lagu dilayo degmada Goof waxay u jirtaa magaalada Ceergaabo 8 kilomitir marka Soomaaliland iyadoo ka duuleysa wadajirka amniga shacabka Soomaaliland waxaa mar walba muhiimad tahay in la ilaaliyo nabadgelyada oo la xoojiyo iyadoo dadka degmada Ceergaabana la maartaan u jeedinayno inay isxakameeyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada qarankooda difaacaan
Soomaaliland halkudhkeeda sida aad maqasheen madaxweynuhu ku celceliyey waa doorasho iyo difaac qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka maanta saxaafadda waxaan ugu yeeray in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagtag daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland أحمد كراش سادوك تين ما أنتو حكوسكو يعني مجال هذا بوه هلا وحنو قاعد شالة طالع وحنو هالك ودي سنة يا ساد يهوب يا أيضا وكو قبص هذا مجال هذا عرق عبو بركا دوينا هير سنة وح كيف يتجين ودت كده يعني كوي مرة الباي يين دت نبدو تاجن لكن ديار وعين دفاع عن قرن كوده قرن كدفاع عن نبدو جلود دفاع عن بركا ما أنت إنت عندك يري إن الرباط إذا كسي وربحين إذا كسي صحفظة أنا كوالد صعنت أنا هكذا كذي بدعوي كعصبة سكر لا وانت انتقال كاسين ويا ميد أي كذا بيان أو أي هاجي يعني ما عملك مقدشة أو كيلو يا هاي أحمد كراش أو أحمد عوين هيك ولا بطلة سفرك مدحونو مكعين مدحونو متجين ملك بحسن جبل سمالا مدحونها أنت والسعودي وشعب كل أهل اللي نبتقليه وحاول داري إن لا يرعلي نبتقليه ده وحاول لكم ما ي... ما أنت جوري سو قبل سنة مدحونو قارب وحاول لكم ما بيلها كسر شيء ده ديجا كا ن كونفورتها فوق س سنة وحنو سيء وقت كبر وقت بيلها كلو سيء وحاول كل أهل اللي أمنيه وحن بلن قاعدين يقول لفتقوا ده أمر اللي بتقليه العليا لكن ده كده ديجا كوا حكا أود بطي مرة ربع أحمد كراش أو أهنين وجوه بلا إنه كهوري قبل سنة أو أهنين وكيل كا ما عمل حاسش كمان توكيل وقع قبل كاسينو نبتقلي درا سادو جدين وحافقي في اليوم بوجس بريد لو يتكسر ده شير ده كده ديجا كاسي سوقي مادين أحمد كراش ده كده ديجا كإنك بدنو كم دا ويكوري مادين عرقلة دو وضع لكن مو قرصنا مرنا بع إنه دون إيو إن هرمك سو مال لغور استعو وهذه أن سنة يا عرقاب ده قال خدعين لبا أرموت بعنا دعين كو إن عنو استاجين أمي ويجي سو مال لغو اعترافي إسلام مركانو عنو استاجين دمبرادية دي جمهورية سو مال لنا وضع سيدا درادة دقال كاسو دو يهين سو مال لنا لغو ويقو مركا دقال كسو عضا وامد لغو ويقى جمهورية سو مال لنا مدحونو مرة الشعب كأحوال ترداري هنا إن بتجلد العليات وحنو فري إن لوديار جروبو دور شوين كصوص صعدة نوفمبر سدح يتبقى كذا إن سنة بتجلد إنه برد عن مرة الب مدحونها هي حكومة سومالا حوار كين إن دور شوين كأسي هين كوي شعب سومالا ولا علينا لها أو مدين لها مركا مهمة دقوه إن مدحتو يلا هي مدحونو هو أي مانتا وصعدوا حيد إن دور شوين كلوديار جروبو سادوكتين مدحونو waxa uu shubay lacagti ugu badnayd ee komishiga doorashooyinka qaranka waxaanu dadajiyay xeerkii ogolaanay in doorashooyin la qabto arintaasi talaabooyinka degdeg ah ee madaxtooyada waday doorashooyinka lagu xaqiijinayo waxa leedahay cadu fara badan cadugaas oo doonayo koow in dhexdeena aanu ku kala qaybsano maartay in lagu dhexdeena dhibaato ka timaado isla markaana doonayo in bulshada caalamka arkaysa maanta Soomaaliland inay iyadoo rabshadaha ku jirta cadugaas dul taagaya ee doorashooyada inay u socoto qabsanayso aan xoojinaysa nabadgelyada dawladnimadeeda in lagu weeqo ayaa la doonayaa markana waa mid mar walba ay ka dameen dad shisheeye ah oo doonaya in Soomaaliland aan meel gaarin waana ugu weyn oo maanta arinkaasi u xil saaran waa Xasan Sheekh iyo xukuumadiisa oo soo wakiil shaacab Ahmed Kraash طفل يو بوف وصلنا كتير صديق إذا متجوعان حكومة بقتو بيكو إن جراد سوغلان جورتيش في لشون أكسي باجرت واحد حكومة دمروا بكيف وعاني سي إن الدجال جلس الشعب كذا ويدجال كودعان حكومة دي هذا الله سبحانه لغو الري iyadoo ogolaatay waxa soo aad sheegaysid ay haddana wasiirada lagu weeraray dheelkoodi oo amni darada maanta jirta ay ka dhacday halkana aad sheegaysid goof ciidan ay leeyihiin maleeshiyaadkaasi ma joogaan mana soo gaari karaan deegaankaasi waa deegaan Soomaalana manaha deegaan taageersan dadka nabadgelyada darada waday hoonta ka tirsan deegaan soo gaari karaan fiqfiliye waxa kamid tahay xuduuda dadka reer ciir gaabay wada leeyihiin aan awlna way joogen oo si nabadgelyo ah ku joogen
هدي أي بدشين أك بدشين كسو جستين لنا حو أنتنا تذكاسي حكومة سومال لان يديغان كوبا يعني عرقاتكم أي نغن نقل درانا كم يعبورين ولي وحا سومال لان كسعود وعد دانداسي دانداسي سومال لان كسعودة أي كتر جميسا ما أنت تذكر الشعب كاي للاي ما أنت إني إزدفعان يقون ديار كوبا قدر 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 حكومة سومال مرة الواحد دفاع إسا شعب كذا مرة بتاعك قبل بنسين الشعب دفاع لكن حكومة ذو حوارك تا إن عن مهمة أنا هنا مرة بين علاض لهريه لكن أرنتن وأرين شعب كرير سومال لنا كبحسن أما حق كلا كسوت جيدا أما حق هنا كسوت جيدا وأرين أي دوض كودان عدو جمهورية سومال لنا نبت قليدي سي دور شوين كيسا غلغلني أورا غلغلني marka waqtiga ayaan cadeyn doonaa hadii dagaalka intaas uu sii dhaafo iyo xilliga doorashada ay dhacayso intaba Cabdiraxmaan Ordogan Real TV Hargeysa